بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مدحوينه ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka caasimadda, madaxda iyo haldoorka reer Somaliland, shacweynaha iyo ardayda ka soo qayb gashay munaasabadda xuska 20 February. dhammaantiin waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. runtii maanta waa maalin qiimo badan leh. waxaa halkan si gaar ah waan uga salaamayaa uguna xusayaa xubnaha haldoorka ah ee tirada yar ee ka sii nool ururkii UFO oo runtii ahaa rag aqoon-yahana oo bilaabay halgankii qaraaraa ee dalkan Somaliland. runtii maanta midhaha aynu arkayna ee quruxda badan raggii ka dhiidhiyey ee bilaabay ee inta tirada nooha ka fadhidaan aad iyo aad u salaamay xusayaana. ilaahay waxaan ka baryayaa intii uu ku dhimatay halgankaa ee ku naf weyday inuu allah u naxariisto, muxuu ahaa inta noole hadda ka jirtana inuu caafimaad ku siyaadiyo oo cimriga u barakeeyo ayaa ilaahay uga baryaya. walaalayaal, dalkeena aad arkaysaan runtii waxaa loo soo maray halkan dheer oo qadhaadh oo dhiig ku daatay oo muxuu ahaaye dawladdii wakhtigaa jirtay runtii si arxandarro ah oo aan u aabba yeelin waayeen haween dhalinyaro carruur aan timidna u aabba yeelin ayaa runtii dalku soo maray. qarankaa iyo calankaa aan maanta horsanaynaana dheeldheel kuma iman, tacab buu ku yimid, qori caaridii buu ku yimid, dhiig dad buu ku yimid. marka waxaa inoogu waajib ah maadaamaynu waxaasoo dhiba u soo marnay inaynu xusaska caynkan oo kale ah weliba gaar ahaan 20 February oo ku suntan maalintii dhagaxtuurka ee haldoorka hadda aan tilmaamayey ee inta yaringala joogto maxkamadda halka ka jeeda lagu maxkamadeynayey dadkii u dhiidhiyey ee ardayda u kacday ee dhagaxtuurka u samaysay ee meel walba xidhay ee halganka bilaabay taas iyo wax la mid ah runtii ayay ku timid. marka waxaa nagu waajib ah inaynu xuskan weynayno. xukuumadda iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu soo jeedinayaa in maalintan laga dhigo maalin fasaxa ah oo dalka oo dhan iyo shaqooyinka oo dhan laga fasax qaato maadaama ay ku sultan tahay halgankeennii qaraaraa oo si aynu u xoojinno sidan iyo si ka ballaarana aynu u xusno. halgankaa qaranka loo soo maray runtii dad unba ku suntanaa maalin walba iyo meel kastoo la taagnaa. maantana waxa ayna sugayaa halgankii aynu ummadda iyo dalkaa soddonkaa jirsanaysa haddii alla yidhaahdo aynu hore ugu sii anba qaadi lahayn iyo sidaynu caalamka uga mid noqon lahayn. taasina waxay u baahantay caqli iyo cudud iyo isu tanaasul iyo isku biiris iyo gacmoodjir oo waxay ku qabanno haddii alla yidhaahdo. marka walaalayaal, waxaa ilaahay ka baryayaa doorashooyin baa nagu soo foodleh inay si nabadgelya inoogu dhacaan. weli wakiilada iyo gole deegaankana dad munaasibaad u soo doorataan, gacmaha aynu isku qabsanno. halgankii weli nagama dhammaan. Somaliland cadowgeedu wuu badan yahay gudiyo dibadda. inaynu ka feejignaano, gacmaha isqabsanno, wadajirkeena ka shaqayno, midnimadeena ka shaqayno sidaynu maanta qarankeena runtii dhiigga badan ku baxay aynu u sii adkeyn lahayn falowgeed la qabto. mid gudaha u baqan mayno oo maanta Somaliland cadow gudaheeda iskuma aha, laakiin cadowga dibadda inaynu ka feejignaano ayaynu u baahannahay inaynu iska xoojinno haddii la yidhaahdo. waad aragtaa waxa hareerahayna ka socda. muqdisho ugu dambaysay shalay wixii ka socday waad arkayseen. waxay ku heshiin lahayn doorashooyinkiibay ku heshiin lahayn. inaguna doorashooyinkiibay ugu qaadanay waynu ku milaysannahay oo waynu wax tafraaruq aanu jirin aynu u diyaargarooweynaa. differenceka inoo dhexeeya innaga iyo walaalina Soomaaliya intaasaa tusaale naga filan. Soomaaliya dambe lagu noqonayaa ma jirto. qarankeena aan adkaysanno, midnimadeena aan adkaysanno, wadajirkeena aan adkaysanno, hore aynu u soconno. wixii qaranka dhiibtaayo ku seereen ilaahay ha naga xijaabo. Somaliland ha guulaysato, ha waarto, hore ha u socoto. shacabka reer Somaliland ha guulaystaa, idinkuna guulaysta. ilaahay waxaan ka baryayaa inuu calanka iyo himiladeena ilaahay inoo hirgeliyo aynu ka mid noqono dunida
calanka tawxiidku qaran yahay dunida wadamada laga aqoonsay baa ilaahay ka baryaa waxaan ilaahay ka baryaa maalinteedana inuu inoo gaarsiiyo nabadgelyo caafimaad iyo xuskan oo intaanay maanta ku xusano ka weynayno oo aynu dalka oo dhan fasax gelino shaqaalaha oo dhan fasax qayno waxaan halkan runtii ku xusi lahaa oo madaxweynahana ugu soo jeedinayaa haldoorka aqoon-yahanka ee ufo inta ka nool in la xuso oo la maamuuso oo runtii dee kaalin mugliba qaranka leeyihiine kaalintay xaqa u leeyihiina aynu ku maamuso ayaa madaxweynahan oo soo jeedinayaa madaxweynuhu wuxuu ku suntan yahay halgankii iyaguna halgankay ku suntan yihiin qaranka waxay ka mudan yihiin waa inaynu us hurnaa oo aynu siinaa ilaahay idinkii waxaan runtii ku soo gebagabeynayaa inaynu runtii maalinteena nabadgelyo ku gaadhno wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu